بسم الله الرحمن الرحيم دمان شعبك الصوماليات وحن ربائنا نلوي ذاقه إن مالمهن دنبأي حكومة الدذال بدن قليسي سيد الله حلين لها كالأركتي دولانشها كسابسان أرماه دور شوينك أي قبان قار كميدة دولات قبل عديدة إيا سياسيين تكالي كرنز الوزاراهان مركي عن كل سوريدة ويدي سنة وقالها شعبك وحن بلن قاضي إنان دلك قارسيو دور شلو بنيهاي oo jeeg nabdoon ku qabsanta kulankii aniga iyo madaxweynaha galmudug mudane ahmed abdi kaariye aan ku yeelanay magaalada gaalkacyo waxaan isla soo qaadanay inuu kaalin ka geysto hadalada lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland waxa marar badan ku celceliyay in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta aanad diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinkii afraacidii lagu heshiiyey sidoo kale socdaalladeedii aan ku tagay maamulada Koonfur Galbeed Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaalladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii la soo dhaafay si taas looga guulgaaro oo 40 sanaba mar ay doorasho daafuran dalka ugu qabsoonto waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyada loo sii adkayn lahaa sidaa darteed walaalayaal xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii September 2020-kii aad ayaan u mahadsantahay billahi tawfiiq wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh